anigoo anaga dhan waa aragnaa hadda soomaalinahay, waa aragnaa dhibaatada madaxweynahan uu wadankan ku haayo. Waa aragnay inuu dhahay shaati aniga aan tashay ayaan dowlad ahaa dhisayaa. Waa u jeednaa in naagta ingiriiska ay rabto ee burburka soomaaliya oo proxy work inuu nagu socdo. Ma aqaan proxy worka, ma kheyraad ma lala bixi karaa, waa maya iyadoo leh. Haddaan wax la iga siin waxa Maraykanka qaadanaya, anigana arbushaadan wadayaa ayay ka wadaa. Proxy war inuu socday ka door biday in Maraykan dhaqaa ceelasha, Maraykan baa siyaad bare u saxiixay ceelashan. Hadda holhol la leeyahay Somaliland si sharci daraa ugu saxiixday. Marka calaa kul xaal, naagtaas waxaa ka go-an proxy war inay Soomaali inay kala jarjarto. Xasan Sheekh nin kala jeclo wuxuu leeyahay haddii gobol yar xataa aniga boqor la iga dhigi karo, maxaa iga kalaga maxaa ladhaha maalin walba waxay soo qaataan kooxdiisa imaarad boo boqortooyo yaryaray kala yihiin imaarad bisaas waay ay dhahaan maalin walba. Imaaraadkii laftirkiisii waa u joogaa, wuxuu leeyahay dekadihiisii ceelashana ani aan maamulo, aan keeno ciidamo ani aan leeyahay oo masaari ah, masaarida lugtaha nagula jirto, sirdoonkeeda hala keeno si sirdoonko shacabka masaarida u cadaadiyaan, in inta la keeno ayagana kuwen ay cadaadiyaan wax ka dilaan. Nin rabo oo leh waaye proxy worka aba aniga ku naaxaa, waa ku ballaarta, waa ku bulaalaa. Waa in ciidamo shisheeye ay ilaaliyaan aniga intaa boqortooyana iyo dhisaan wax igama gelin nolosha shacabka. Shacab uusan noloshooda kala jeclayn, ciidan buu noloshooda kala jeclayn. Iska daa dowlad goboleed diib joogtaaba. Marka balaaki intay gaarsiine ma naqaan, intee Soomaali aamusaysashilad waa loo sharciyey, hal sanaa lagu dhuftay amaswax ma qaban jirin, amas dhiig ma noo daadinayso. Waa loo sharciyey, wuxuu isleeyahay favoritism, bal adiga inay wax gaar ah kuu samayso ma samaynayso wax gaar ah. Amas meesha way joogtay, lacagteedana waa qaadanay, inay dhimatana ma rabto. Amnesty 20 sano aan soo aragnay maho inay dhintaan ma rabaan, lacagtina way qaadanayaan. Marka wuxuu isleeyahay dowladaha ay ka socdaan ha kuu sameeyaan wax aa ka rabtid. Maxaa ka mid ah sootu kusoo ceeboobay Uganda, hadda ma waxaa laleeyahay dhaqaalihii waxaa loo IMF taa loo fasaxaya, see loogu fasaxaya haddayba Puntland raali keen. Teed kale waxaa rabaa ani Siciid Deni inuu gobol u fidiyo lafta Gareen iyo Qorqor. War maxaa la aamusantiin intee arrinkiina maraaya, xaggee u socotiin idinka muudho? Gobol ha u dhigo Soomaali weyn, ha nala aragto bal waxaa adinka wadaan Soomaali weyn usoo bandhiga. Gogol xoogaa lagu haystaa buu dhaqaale iyo sida ay Puntland dhaqaale u haysto uma haystaan. Marka sida Puntland ciidan u haysta uma haysanin hubkan sheega. Marka they are weak states, why weak leadership ma haysto xagga lafta Gareen. Maxay statement ugu soo saari waayeen hadalkii fiiq labadooda dhihi waayeen, waxaas ninkan wuxuu sheegaya lama qabno. Inay Deni intuu gogol u dhigo waco joint statement aan sameyno uu dhaho waay, haddaa rabno wadanka inaa badbaadino doorasho ay ka maqan tahay Puntland Soomaaliya kama dhacayso. Intaas kaliya inuu soo qoro ma awoodi waayo lafta Gareen. Waa inay heshiis jiro, joint statement ay jirto, inuu intuu waco joint statement aan sameyno uu dhaho. Waxyaalo waxyaalo fundamental ah jira oo qofka khaladka Soomaali ama ku arko khalad uu inuu ka falceliyo. Number one, gabadhii wax lagu suubiyey kamaysa falcelin, they stay quiet, ilaa hadda baalaji kama bixin. Number two, fiqi hadal kushala ku hadlay oo dhahaa Puntland oo intaasoo milyan oo the largest
dhulk Soomaal ugu balaaran waa laga dhaqaaqay horta waxa ka dhacay saad weesta ku qabanayna election gulmadu waa election ku qabanayna inay dhahaan way waxa qaldan not an hour name in soo qara way dhahaan waxa qaldan ma aha ayaga kaliya waxa qaldan xataa Puntland way Puntland markii jarar weyn ama ciidamada si xaq darro ah dadka ku xukumaayeen ma ka hadlin ayadaba qaladaad badan oo dhanka ka hoos dhanka kale ka dhaco Puntland kama hadasho marka that's why waxa keenaysa in ayagana ayna ka hadlin that's why in she's jiruwa markii dhibaato ka dhacdo oo dhinacyadeena ah waa inaan si joint ah uga hadalno heshiis gaar ah inay galaan waa waa inuu Google u dhigo heshiis noocaas inay galaan laga rabaa markii dadka ku fiirsanaya jarar weyn in la gogosto madaxweyne ee ku sheegayaashan oo dhan dem xadidaya gabar Puntland in la gogosto ama qof kale oo koonfur galbeed la gogosto ama qorqor laftirkiisa 100 jeer bambooyin loo dhigo xadidaya waa inay ka midoobaan marka arrimahaasi inay ka midoobaan waa waxa waxa la soo saaray Puntland ahay badda ku daray waa inay ka midoobaan waa barke ma la kala marmo dhibaatooyinka kulliye heysataa madaxweynahan umada dhan dhib ku haya cidiisu dhib ku haya dad kale iski daa reerkiisu dhib ku haya ninkan marka waxa ka qaba aniga Soomaali oo dhan in si joint Google inuu u dhigo maxaa la dhahaa oo joint statement ay ka soo wada bixiyaan waana fududahay inuu helo garab markaas deeni arrintaas Shanur siye mayka waxay la tahay asagana noo sheegay waa aqoonyahan reer Koonfur Galbeeda xogaayar Siciido mataqaanaa hadalkeeda wax ku daro macnaha Siciido gobolladan kale oo mataqaanaa qorqoor iyo lafta kareeriyo waxa waa la heystayaal weeyaan waa hostage weeyaan because waxa waa mataqaanaa waxay rabaan macnaha time extend inay sameeyaan ku tirsaanay rabaan mucaarad adagna uu garab taagan yahay haddana lafti kareen ciidan gaar asaga uu leeyahay ayuu tababarnaa oo ciidamada Itoobiyaanku weydiisay inay u tababaraan marka Xasan hadduu iska horkeeno wuxuu Xasan yiraahdo uu mataqaana ka hor yimaado Xasan wuxuu ku fasaxayaa mataqaana mucaaradu ku fasaxayaa haddu waxay soo saareen asaga iyo Xasan in aan mucaaradka tegi karin Koonfur Galbeed waa ogeyd maalin wada nin xil dhibaana mataqaana marka lafta garaad waxa hostage ka ku haya waxa hoos uga hanjiraya waa beesh caalamka ma aha Xasan Sheekh kali Xasan Sheekh waxa qaalaha uu Puntland u diiday uu dhig uu u diidi kara asagana intaas ku sameyn kara ka badan ma sameyn karo laakiin qaalaha duu ka xiro oo mataqaana uu mucaaradkan ku kiciyo macnaha waxay noqonaysaa mataqaana inay mabdeen kara laakiin Xasan Sheekh wuxuu ololeyn u yahay hadda shabeelada hoose annexation inuu ku sameeyo ciidamo badan uu horay u joogiba oo asaga fiiri gobolkiisa ciidamada gobolada kale laga soo qaad u geeya waayo kulligood waxay ilaalinayaan ay fadhiyaan ee waa taabsanay ku haystaan shabeelada hoose degmo kastoo shabeelada hoose ayaga jooga ayaga isbaarooyinkii shabeelada dhexe ee dhigteen camal xaggana ayaga dhigtay saas intaa waxay leeyihiin al-shabaab dhigtay al-shabaabna ma aha marka anyway just we're gonna hold this space another space on the same topic waxaan oo balansan xilibaana aan oo balansan waxyaabaha qaar joint statement ay ka sameeyaan wada shaqeyn uu u soo bandhigo deni muhiim waaye proactive inuu noqdo deni Okay, no, but anyway, we are so far making the progress. I've got a couple of emails and some DMs, and inshallah, Barlamanka and Arintan wa Kenina, and also Gulah was there, and already said the level was there, already
and they said this is really good idea, noble idea. And marka we trying to lobby enough people arintan in markano in beko laga dhaacsiyo beko iska maqli karto waraaqada without an executive order oo maxaan ku raadaa baarlamaanka in aan okay we marka hadii waraaqada saxelno oo baarlamaanka la geeyo hal qof ka keenin kara cod aan li kara in qodobkan lagu daro in waxa la soo bin kara anaana kusena leeyahay ma in gacanta wada taagan haddii inaf wadamiyad dhahan ka badi beko waraaqada soo qaadanaysa and we should they put the question on the ballot question kaas waxa weeye marka in xisbiga qarkood xisbiga taageeray oo xisbiga ka adeegani ban board muulo bigreenayaan raasnaa question in aan dani ka dhaacsiino in xisbiga soo taageero because question walba waa inuu maalkano xisbi taageero ama ka soo horjeesto xisbiyaashu kala sinad hayk istaan questionka waa inaan loo bisubno waa inaan jabiye laadan in waxa ku raada every xisbi inaan hadal laadano this is really important marka waxa laga yaabaa in question kan 100% sure majority of Puntlanders are sick of tired status quo. I'm saying a woman majority, they will say yes. They will say yes. Marka waqtiga goorma way? That's another question. Like Brexit amal, waqtiga lahayd. Marka that's another question. Waqtiga la soo binay exitka? Is it 10 years from now? Is it 20 years from now? Is this Somalia ka soo naas adoon waan indhi kar okay? Hadii waqtiga loo qabto Somalia ay ka bixiyo qodobadaas A B C and D. And then we're gonna do that. Well, another question. What is your timing and how? Like this, at least the question, yes. The idea of we are out. That's the most important thing. Other Jamaam see in Bruno Musua, Magan over to Kusa Allah, say that by aan butlan si la sheegaysan maana dawladdu way ka tashatay ayadana inay isku tashato oo mataqana dadkeeda iyo maana ilmaheeda mataqana carruurta yar ee jooga oo jaamacadaha meel walba ka soo baxay sidii ay shaqo abuur ugu sameyn lahayd maana anaga dawlad federaal aan nahay oo mataqana maana ilmaheena mataqana ma awoodaan maanta inay xamar shaqo ka helaan jaamacadeen laba kun saddex kun baa kasoo baxaysa dowladdii Puntland waxaa mataqaanaa weli wax balaan oo jes ee la timid oo ilmaha lagu jiheenaya lama hayo marka macnaha aan waxaan dhihi lahaa xataa inaan ka doodno macnaha dowladdana aan su-aalo ka weydiino macnaha dani wuxuu ka damacsan yahay hadduu uu soo laabto wuxuu ka damacsan yahay dadkan dhalinyaradan ah oo derbiyada jifo oo mataqaanaa leh marka jaamacadda dhameeyaan welcome to the bagamunto oo macnaha inta ama tahriibaan meelaha ku baabacay macnaha sidii aan ka yeeli lahayn macnaha aniga aan bid warka bajase waxa weeye ilmahan mataqaana oo dhalinyaradaana jaamacadaha kasoo baxaya mataqaana waxba aan haysan shahaadooyin soo qaadanayo macnaha waxa weeye haddana ultim ku dambeynayo in ay dariiqada fariistaan shabaabkan way ka faa'iidaysanayaan because shabaabku dadka noocaas camal way jecel yihiin lacag oo mataqaana 300 oo siinayaan waxay rabaan inay ka sameynayaan macnaha waxaa kaloo jecel waxaa mataqaana dadkan kale oo mataqaana mafiyooyinka way jecel yihiin ee mubaagamunda macnaha xoogaa loo sheegay marka anaga macnaha si aan mataqaana uga fikirno macnaha awoodna aan u yeelano awood haddeen ilmaheena yaryara mataqaana ayna shaqo haysan waxbarashona soo dhameeyeen oo derbiyada ay jifaan awood ma lihid adiga wadankaaga dhalinyaru ku dhisan yahay dhalinyaradiina mataqaana awood uma lihid macnaha waa laga jeesan karaa waa laga kaxaysan karaa waa laga wadan karaa marka insha allah bartaas waxaa mataqaana radio kulmis macnaha waxa waa in aan ka fikirno way tahay waa mataqaana qoladan oo mucaaradka ima oo mataqaana qeylinaya oo bilaa manifestada ah oo waxa ay wataanba aan la garanayn macnaha xataa iyagaba waa la weydiiyey wax oo manifesto cad oo mataqaana ah haystaan ma jiraan hadalka aad dhahaysaan mataqaana hala dagaalam maahe wax kale oo mataqaana progress ma la imaanaysaan saciidana xataa nafigas ila weydiiyo intaasaa joogtay dhalinyaradan oo baagamudada maxaa u qaban doonta hadda alxamdulilah qaar badan baa ka faa'iidaystay markii mataqaana la qabtay kuwa degmooyinka markii la qabtay dhalinyaro badan aan soo gashay oo aan haweysan lahayn mataqaana siyaasadda aan haweysan lahayn qoladan mataqaana maano bahalkan oo mucaaradkana degmooyinkii ayaga ay degenaayeen ayay doorasho u diideenba
marka sideed degmooyinka looga dhaadhicin kara marka waxa uu mataqaana Puntland xaaladeed waxa mootaa xogaa in it a very complex scene ta mooda bana waxa uu laakiin ilaahay ba kal furtaaminaa koos waxa uu leeyahay waa dad calul fiyo waa dad aan dulmin waa dad mataqaana marti soo ka yaqaano bana waxa uu insha Allah qayb u rajaynayaa in oo mataqaana doorashadan ay noogu dhacdo one man one vote because reer Puntland boqolkiiba boqol way rabaan oo mataqaana qof walba inuu muraayad siyaasadeed iska arko marka tan referendumka bal inta aan mataqaana aan ka dhameeyno macnaa waxyaabaha noocan camal ah macnaa hadhow markii mataqaana u yimaado campaigner ha go'a go'a ku barreena soo qaad ya marka macnaa waxa markuu mataqaana u doorashada ay naga dhamaato aan sameeyno campaign campaign ah in oo referendum la sameeyo anaga musii joogayna misoo ka tagayna macnaa ayayna ka tashanayna hadda iyagaaba na lahbo oo mataqaana leh macnaa doorasho wax laga qabanaya afarta gobol kale gudoomiyaha kuma jirto oo laba xisbiya mataqaana marka hadhow see mataqaana oo gudoomiyaha ugu soo biireysa laba xisbi labada xisbina waxa mataqaana waa xisbi qooy ah iyo xisbi koonfur ah weeyaan waxa mataqaana wada laakiin xale ridu zero adlay anuu wala yabanahay bana waxa uu mataqaana asagoo qoray uu matilay aan waxba aan ka haysan aan ayuu mataqaana go'aanka wuxuu ku raacay mataqaana Hassan uu leeyahay waxa uu mataqaana ra'iisul wasaaraha laga takhaluso macnaheedu madaxweynaha ku xigeen wuxuu qoray hadhow iska sample weeyaan meel taagan cid yeelaysana ma jirto qof kasta wuxuu rabaa mataqaana meeshaan inuu asaga muraayada iska arko bana marka insha Allah waxa uu mataqaana waxaan oo dabada ka riixayna ma soconayso macna wuxuu ku fushin macataa wixii hub oo Soomaali ee leedo dhaw wuxuu geeyaa Johor bukii haddana shababku waa laga saar laayay wuxuu barayaa mataqaana Jeyto barayaa Jeytana waxa maqla mataqaana wuxuu yiri hubka lagu soo wareejiyo oo aan ku dagaalkan leh hub aan ku sii mahay u leeyahay marka waxa mataqaana hubkiin uu diidan yahay oo wuxuu ka baqayaa awood soo baxda inay xawaadan noqdaan ayuu ka baqayaa haddana wuxuu leeyahay mataqaana dadkaygi waa dagaalamo waayeen macnaa ii dagaalama marka macnaa nin noocaas camal ah weeyaan ama taqaana oo soo u dhaqmay marka insha Allah bal waxa ma taqaana doonta aan dib u dhigan laakiin haddii inta campaignerka ugu jiro caruurta aan yareer oo baagamoodo aan u heelino aniga taas aan qaba well said brother well said definitely and Hamzana and Nick Kaiwai and Shirki Gola wasiirada een third lady een apology hala si gabadha ninka dhahay een lama soo bin karo who else expect that guy is not even worth in magac isla soo qaado een wuxuu ku hadlay xalatan waa arkay shalay tamaahay mana ka daawanay so for us national government kama jirto this is the government of maxan ku raadaa oo dictators wanna be in inuu iska dhigo dictator iska dhigayo isla Umar Geel xusuq qoraayo haddana envy in nacay ku jiro waxa disappointed ah in 85.5 euros AC some han kuraa in European Union and acta safirka acta oo ah in international development ee Swedish ka haddii dadka Swedish jiraan ina la xiriirteen oo atweet gareeyay in lacagtaas ku xasiixay meesha dul taagnaa Hassan am balacad ninka dhahan oo ah in family is gabadhiisa waxa la socday wasiirkeena arimaha dibadda which kind of funny laakiin si aw wasiirkii maaliyadda marka dii lacag la kala qaadanaya lacag soo wasaaradda maaliyadda wadanka male maxaa ka galay wasiirka kale to I don't understand sidoo kale to xarintii shalay to asaakay to no yesterday morning security council kale keenay oo ingiriis uu keenay ingiriiska soo daraaf gareeyay chinese kiya xoolaha raashka ka qaylay saddex bari koor waxa uu amuran ba ka dhashay finally ingiriiski waxa weeye waa marsaday security council ki qoloyinkii meesha members kale to afrikaanka ahaa oo meesha fadhiyeen baa u saxiixeen aniguna maanan dadaalin hashtag maanan subin aniguna subi lacag dadba la qaada ma arkin laakiin sawa lacagtii qulooyinkii maxaan ku dhaalaa jareerta ah meesha lacagta ku qaadanayay halkana loo sharciyay oo cusub amaba yar aan waxay baxayaan October 2024 mana baxayaan October 2024 haddana waa la keenayaa haddana waa loo sharciyeynaa meel ma socdaan ruun maabkii u farmaajo dowladdiisa ay subiyaan waa la laaday qashinka lagu daray marka waxa weeye daas iskaarsko Soomaali waxa baa ka socda qofal nobody is paying attention to
dadku waxa lagu mashquuliyay waxyaalaha important ahayn aan ka weeli waxyaalaha mashquulka waxaana Israel iyo Arab dadan waxa arkay social ku jira I'm not disrespect I mean Israel dad muslimno wana usub dagaalna qasab way laakiin si in don't forget your responsibility ay ka saaran Somali iyo shacabka iyo dadka arurtaada leenay iyo ninka hadda janka la sheegayo oo I'm not big fan of it like is ninkas sharci u baahan yahay oo maxan ku raadaa iska xiran in sharci darada lagu suubiyo waa wax human rights laakiin waxa loo baahan yahay waxyaalaha waxa jirta anoo wax ka qaban karno Israel amal in anoo dalan bay soo dagaalka intaas baa leenay intaas at the same time waa u duceynaya waxa jirta pinkerta bixi sunduqiya jira masajiyasha iyo organizationada in lacag la aruurinayo please and go ahead and contribute una duce marba salaad tukatid you know that's the best thing like is and wixii tuud qaarkood iska ilaalisa daa wasiga joogtid especially malaykinka iyo wadamada qaarkood and shaqo professional haysatid and please watch your language because we don't want to mark you know damage waxa wadadkan zainistaha meel baahistan and waxa ku raa maxan ku raa ku dabagalayaan so watch your language wixii kale iska raadwad gare human rights kaada laakiin si xoogaa baarkno in watch your language that's my advice to you because the question majira nima kan yahuuda duunana xaram bay ku haystaan especially private businesses ka marka qofku uu arkaan wuxuu ku xirtaa qofku ku dabagala ka bacdan screenshot ka qaada dhona HR ku dira hadhona ku soo baaraan markaas waxa laga yaba adiga iyo family in dhibaato kaaga timaado marka and please be careful just be careful I'm going to close it very soon, Mohamed. Fiiri, waxa la marsiyay oo shalay UN-ta loo soo ogolaaday, maanta waxa kamid ahaa in negotiation ka between SSC iyo Somaliland oo wali ay qirsaneen in SSC dowlad dhisatay ilaa heshiisita iyada qayb ka noqoto, ay madax ka noqoto. Ayaa ku jiray, wax SSC oo arrinkaas hashtag yaha laga sameeyay dhahaaya waa arki laakiin community ma jirin haa initiative ka wax aan laga hortaga dhahay ma jirin waayo kulli waxay isku qaadeen walaal maariif ka hadlo laakiin soo waanin tabi laakiin dadka waxa isku qancii madaxweynihii iyo xagga Muqdisho waxa idin ka soo ogolaaday waxa ka ma jiraa waxa ma jiraa waxa waxa weeyo waa prank weeyo fardiin ninka dhaho afari was a smart guy but to be honest with you madaxweyn ayuu u yahay in a respect si nawaay that's the president but waxa ay soo qaateen iyo walaaqad xunta oo haba yaraatay aqoonsi ahayn marka dhaxrisid is disgusting and they very happy but you know what who am I waxa qofkii beerali ku yihiin inaan ku taageero way intaas u dagaalamayse si dadkayga waa shacabkayga walaalahay way habeenna maana isba soo qabanay wax alaa waxa haba ku yihiin inaan garab istaago way I have not to say it's not me it's up to them like I'm disappointed I'm very very disappointed in waxa isku qancay waxa lamida iyo siyaasadda lagu dalwado iyo waxyaalaha Ismaaciil Umar Geel u maleeyay inaagta ingiriiska hadda luqadooda taabatid iyo waxyaalaha soo wado isleedahay sometimes dadka ma fahansan miya meesha wax ka socdaan I don't understand meesha laga yimid meesha joogaan laakiin si let them learn their lesson dadka waxa loo baahan yahay in ay gud ku dhacaan jar soo jawaan hadhow adiga soo saxay imaanay anaga marba waxa u taaganna caawino everybody has a family person or challenge marka waxa aaminsanahay who am I Who am I? Personally, I support them no matter what. Any position I got in SEC, I 100% with them. Like you say, I am from Lagarawa in a mark, no, if a man, Wahalasu Binayo, Hassan Wahuoto, and Ismail Mugil Wahuoto, and Daha Gracisa, Nakti Ingriska, and they have a lot of intellectual talent, according to Hanay Talan, then we have a lot of intelligence. Like you say, and that I have the mesh Hurbodai. I'm not happy for them. I'm really not happy for them. And arinta for example qodobka lagu soo dhaaray afraad markii isfaga la shireen waxa kamid aha in maxabiist in la kala bedesho waxa noocaas waxa kala jirta naagta ingiriiska speech ka data wati almost she's been like 15 minutes arintaas maxabiist bal maxaa ka galay wadankii dadka laay oo maxaa ku raada in magaalada dhanbuugay oo intaas oo qof bari kiciye oo magaalada madaafiicda ku laay shinnada talk about immunity kaga jirta for 8 months maanta waxay u hadlaysaa in maxabiist la soo dhaayay so disgusting markaas abta walaalahan SSC in ay arintaas ka ficiliyaan naagtaas cadaan kana ay oo Nigeria soo gubto mafiyada background-iga da ogtiin ama 13 ah oo ma ahan diplomatic man she's intelligence waxay u joogtaa burburinta qaranka Soomaaliya isku dirk marka waa Zionist exactly so we just want to be able to know this evil person ina anagu farta ugu fiiqno
oo u sheegno laakiin soo xaqay qaran uqashood dad weyn oo qaban gabadha Cali ba jooga fakala jooga aqoonyahan ee qaban so we just want to tell them hey you know things are not going well you guys need to get up and figure out what's going on and you have to make your best decision xaala xamar kasoo aday xasan iyo fiqiyo fiqo waraaq ku soo qoray ilaa hadda xasan shaq ma laga haya meel qaatum ku aqoonsaday ma haya anuu meel waxaan ku leeyahay abdul maxay sheegayna xamse ma golaha wasiirada waraaqta soo saarin oo xamse ku siixan yahay yahay bilis ii soo dir ma arkin aniga asoo farbal ka hadlay meel ma haya ma jirto waa been weeye waa kaari kor u haystaan ay leeyihiin haddaa saa suubin saasaan suubinayna haddaa saa suubin saa suubinaysa also in ay u isticmaalaan dani against each other this brothers are brotherism meesha kama maqna waa ana arrin kale too deeri ah oo xasan isticmaalayo but I wish I hope I'm not 100% sure walaalihin scc dad aqli badan waay they know what's going on they're not stupid but they just wanna dantooda inay ma arkino waxaa loogu jirta maamada maxay ahayd dantaada waxaa loogu jirta I'm not good about my Russia. Yeah? Exactly. So that's what my thought is. Those brothers, and they know don't talk to me, got a man. I have to respect that. And that's it for the space. If you guys, anybody has no more comments, please. Abdulsak, Tartamayashi Mukujira. Puntland, Mirina Tartamay. عبد الرزاق ده تهلا نوع عبد الرزاق مجرى غير كلا جودي موريانت ام بي بي زعلان لها انه مدحونه كنقضه سيرتنلي وكقب قال كرا ومواد بلاندرا لكن من ام بي بي سو قربها شاس واكو ما علينا امباسادر رسمي سويس كانوا قبطي خير لاكسيو We're going to leave it there. Thanks for you guys joining us. Let's use this hashtag Buntland Exit. And we're going to invite Juha Wazir Kalatov and Farola Kalatov. Love Farola Jirtim. Farola and our team Kena. Hanku Shega and Wazir Kaparshada. And we're going to try to get this, push this idea. This Markuno and issue one. Or issue one. We're going to call it issue one. Or and question ka. Is it okay? Waxa inagu sii dhex jiro maam in laga fikiro we can make it very mild ma ka dhigi karna ma aha in qoto definitely today but something in the future that's another way of doing things ma aha in la dhaho ila maanta aan ugu dambeys laakiin at least Brit hadda marka la suubinayo is and Brit and yeah Brit marka la suubinayo waqti baa loo suubiyay waa laga sii baarandegay waqti time ay jiray is a long process but the idea alone is the most important thing in a marka bilaabato movement iyo soo koro ee noqoto dad movement iyo tirabada maalinka dambeysa kordhaya maalinka sii koraya because muqdisho maalinka dambeysa waxay ka sii dhacaysaa maxaan ku rahaa meel xun baa la wada marka adigu you have to have plan b you can't just stuck train or dhacaayo or train he's in the wrong way or upside down a train ka sina fushinatid khasa ma train ka da u jeedina marka u socdo you have to have a in a barashid ka gudiya ku yahay waaye risk kana we have to calculate the risk haday dhahan okay kofur hada diideen khasab ina dhankan a coalition la noqotaan waana sida ay rabeen gaalada sida ay rabeen waa no we have to be our own hadukas risk ina dhahan waa taala la soo Definitely. For them, I saw the shay or the last word. Was seen a bad one. So here, in Costa, a type of unionist Somali way. Go ahead. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad, Radio Kulmis. Wa idin salam. May the man tin you umad the sharaf tala kula mesha kabu huda. Ad ba idin salam ya. Harta. Fikya harla. Falangain. عجيب مركا أرد فيك هذا الكيس هاي جحر نادو وحن مرينا يا أصقو سوجة دايو الرياضة قف كانوا حافي عن إنه الرياضة إنه سيحدا كهرسة أنت عشان كدينا يا هدي ويرو لما بحنا وغوي إيو هرشة بالله يا كافر قلبي إيو مقدشو با دورشة بكد عيسى تنتا ها حكمينه محاكم هذا سومالي وين يسديهن سومالي ذا قاسكا
هذا هنا انت اصلا انت كراعده وبال لوغانيا ماركا انت اصلا كواس وقب حيا بدلان بانو قليا بيرفو البدلان إلهي وحان كبريا يا هورتا دورشيدة سوق روح بضان آدو دقن إناي كود عدو قف إيا عدكنا حريان نبديو نولولو هل حوتيو هلان لا تاغيرو وحايد هان سي بي بي نبديو نولو انكار باي قبانو مال ألا ماشي اللفرو بانكار با تاغن إيا سي بي بي نبديو نولو سي بي بي نبديو نولو داد دقا قبونا تاغن هورو مركا إيا شرفت الصوماليات وتاغن مال والبوي وحكا تيران نوحان تاغيرينا قف إيا عد داني قف يقعد هدوك هنا يانا يس وكو تاقيرنا ما شاء الله مركا إن شاء الله الرحمن